wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland way weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Firsan Xuseen Khaliif ayaa deeq isugu jirta xoolo nool iyo agab kale gudoonsiiyay isla markaasina gaarsiiyay isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ugu horreyntii waxa marxaladda isbitaalka ka warbixiyay Mustafa Xuseen Xirsi oo ah agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Hargeysa iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland saaxiib wasiir aad baan ku soo dhaweynaynaa waxqabadka aad qabanayso ilaahay miisaanka xasaradka ku saaro waxaan arkaa markasta TV-ga adigu ama cid jilicsan ama cid baahan aan runtii dadka weliba darbajiifka iyo dadka fanaanabulka adigoo daba socda oo runtii caawimadaada ay u baahan tahay waxaan arkay maalinta weyda duufaanada ilaahay miisaanka xasaradka ku saaro waan jecelahay in wasiirradu dhameystaan noqdaan oo meelaha jilicsan ay daboolaan oo ay baahiyaha jirana la ogaadaan sida ay wasiiradaba nooga warrayso xaqiiqatan wasiirku maaha markii koowaad ee halkan wax keentay waxay noo soo dirtay qiimeyn inaannu nimaadno oo aannu eegno xaaladda dadkan maadaama ay wasaaraddeedu hadii jiraale ka shaqeysa dadka nugul wasiirkana ay tahay wasiir waajibaadkeedii shaqo gudatay ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro iyada iyo madaxweynaha soo magacaabayba waayo haddii dembi samaysana isagaa lagala xisaabtamayaa haddii ay ajar iyo xasanaad samayso ama ay dad caawisana isaguna waxbuu ku leeyahay xasanaadkaasi waayo isagaa ayaa xilkan u soo magacaabay iyaduna way gudatay waajibaadkeedii hadh iyo habeen kama fadhiisato salaad subax casar cishaay iyo habeen waxay u taagantahay ciddii baahnayd halkaa ahayd soo eega ciddii aan TV-ga ka arkay soo eega ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baan leeyahay wasiirka marwahinda jaamac aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin kulley wax badan uma sidno waxaan u sidnaa wixii aan anagu markaanu qiimeynay hay'ad ma nihiin hay'ad inaguma soo caawin ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkiisa wax deeqsiiya oo gaarsiiya laakiin wixii aanu nidhi baahidoodu intaasaynu wasiir aynu u geyn karnaa inaanagu soo qiimeynay ugu dambeyntiina wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada marwo hinde xirsi gaani ayaa ka hadashay sheegtanayna wax u qaban doonaan dad kastoo jilicsan isla markaasina ay tahay shaqadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu eegmaday waxaana wasiiradaasi ku bilowday hadalkeedii ay ka mid tahay waajibaadkayga aanu qaranka u hayno maaha wax ka duwan waa shaqadii uu madaxweynaha qaranku noo eegmaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka wasaarad ahaan anigu afkeeda ku hadlaya wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay mas-uul ka tahay dhammaanba dadka la nool baahiyaha gaarka ah ee nugul idinkuna kuwaas baad qayb ka tihiin runtii waan imay waqti hore raggu may joogin oo waxay ku maqnaayeen dhismaha iyo habluhuba dhismaha ku socday may joogin oo meel kale ayaad markaa ku sugnaydeen balse dhaqaatiirta un baan la kulmay waxaan jeclaystay maadaama oo uu dhammaaday dhismuhu oo aad ku soo noqoteen cusbitaalkiinnii inaan idinla kulmo oo balaan idinkana idin soo eego waxaan idinka raali gelinayaa idinkii bulshada kale ee meesha idinku ogba inaanan sida ay tahay inaanu idinka warhayno aanan idinka warhayn taasoo aan naga ahayn daayace ay tahay duruufaha iyo waqtiga iyo waayaha ay tahay bulshadana inteeda nuguli ay ka badan tahay inta aan nuglayn aad iyo aad baad u mahadsantihiin maaha waxaan idin keenay wax runtii baahiyaadkiina dabooli kara laakiin waa waxaan sidii way ugu mudan yihiin oo way u baahan yihiin inay helaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo aan ku siyaarin inay ka mid yihiin xoolahan yari kadib markii ay Ilaahay khayri xasanaadka siiyay ay u kuufashay xog buuxdana ka keentay agaasimaha arrimaha bulshada agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku Marwo Filsan ayaa waxay soo sheegtay waxyaabaha ugu liitay inay maro ka mid yahay sidaa awadeed baanu u soo iibinay waxaan aad iyo aad ugaga mahadcelinayaa xisaabiyaha wasaaradda oo aan la hadlay bacda salaad subax isla waqtigiibana qoshahan oo dhan soo dhammaystirtay oo iyadu keentay dhammaantiin waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ilaahay ha idinku daro Marwo Hinde Xirsi Gaani ayaa ah wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ahna wasiirka inta ugu badan dadka jiricsan gaarsiiya macaawimo muuqato ay dadku ka mahadiyeen gudooyinka ay xilkaasi haysay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi Telefishinka Badcas magaalada Hargeysa